si wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo caawa ku soo qaadanayno waraysi gaar ah oo la yeelanay xafiiska beeraha dalagga xoolaha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dawladda deegaanka Soomaalida. xafiiskaasi oo ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, dalagga iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga iyo waliba mashruucyo kala duwan oo dhinaca beeraha. xafiiska beeraha oo xarun cusub oo tallaalka iyo caafimaadka xoolaha u dhisay deegaanka isagoo la kaashanaya hay'ado kala duwan isla markaana wax qabad hawlihii caafimaad oo xoolaha bilowday, taasoo xafiisku noo sheegay in ay dhawaan si buuxda u bilaabi doonto xaruntaasi isla markaana ay jiraan xarumo kala duwan oo deegaanka, iyadoo dhinaca kalena qalabkii loo isticmaali lahaa caafimaadka xoolaha u dhammaystiran yihiin. xaruntaas oo ka kooban in ka badan 10 qaybood waxaana la filayaa in ay dhammaan xoolaha deegaanka u fidin doonto adeeg caafimaad. waxaanu wax ka weydiinay dhinaca waxqabadka xafiiskaasi kusimaha madaxa xafiiska beeraha mudane Cabdirashiid Shariif Maxamed, waana kan isagoo noo waramaya warbixintii waxqabadka xafiiskaasi 6 bilood ee ugu dambeeyay. waxaa kaloo wax ka weydiinay mudane Cabdirashiid daaqsinta nidaamka xoolaha ee deegaanka. sidoo kale waxaa kaloo wax ka weydiinay mudane Cabdirashiid dhinaca dalagga iyo fidinta beeraha iyo waliba mashruucyada beeraha kala duwan ee deegaanka. mudane Cabdirashiid Shariif waxaanu su'aalaheeni u raacinay sida uu ka yahay deegaankeena Soomaaliyeed, suuqgeynta xoolaha, wax soo saarka iyo dhinaca ardayda kulliyadaha u dirto xafiiskaasi beeraha. barnaamijkeena caawa waxaanu ku soo qaadanay waxqabadka xafiiska beeraha, dalagga xoolaha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dawladda deegaanka Soomaalida. inta ayaanu ku soo gabagabeynaa intaanu barnaamij kale oo kan lamid ah aan dib ugu kulmi doono. waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Faysaadan. habeen wanaagsan. Show